wasiirada ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa kormeer ku tagay xerada barakacyaasha badbaado oo ku taala duleedka magaalada cadaado xilli ay ku soo jabeen barakacyaal ka soo qaxay magaalada gaalkac iyo xarunta gobolka mudug wasiiradan oo kale ah wasiirka gargaarka iyo bini'aadnimada dowlad goboleedka galmudug shireec xirsi maxamuud iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug cumar maxamed diiri cumar guureeye ayaa sheegay in xerada ay ku jiraan barakacyaal la daala dhacaya xalad nool xumo islamarkaana ay jiraan barakacyaal kale oo ku qaxay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug kuwaas oo ka cararay colaadda magaalada gaalkacyo waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha caalamka dowladda federaalka musharaxiinta maanta cadaado jooga nin walba maaragtay isbeesa buluutikada ku bixinayo lacagta malaayiinta doollara ilaahay ka cabsada dadkaana mudan lacagta aad ku bixinaysaan siyaasadda dadkaana mudan markaad horta ilaahay baan u baryaynaa ilaahay inuu ka saaro marka labaadna ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan dabcan inaguna waa dadaalaynaa wixii aan u qaban karno waxaan kaloo rabnaa halkan baaq inaan uga soo jeediyo hay-adaha samafalka iyo dhammaan intii ilaahay wax siiyey oo maanta wax yeeli kara ummadda dhibaataysan oo muslimiinta halkaas maanta ku dhibaataysan cid kasta oo wax ku sadaqaysan karta maanta halkan fursad baa ka bannaan qaar ka mid a dadka barakacyaasha ee ku dhaqan kaan badbaado ee magaalada cadaado ayaa sheegay in xaaladoodu ay tahay mid liidata ayna u baahan yihiin in la garab istaago ciyaalkooda 21 ruuxna anaan hayo ilaa 7 ruux oo meel ah ilaa anoo 10 ruux ah wax hooy aan haystana ma aysan jirto ma fahanta oday ma hayo walaa wiliisheeda haynin bar inay dhinteen inay nooliyan xataa warka ma hayno hooy ma haysana waxaan cunna ma haysano digsi wax u karsana xataa waa la'ana guri aan degna waa la'ana laba bucoo isku xirna ood aan ninkan masaakiinkan ugu sadaqaystay aan madaxa ku calala xataa ciyaalka u xira waa la'ana marka walaalayaalow ilaahay waxaan ka baryaa dhibaataas inaan naga soo gaartin anigu ciil mahayda hadda waa kala imaanay la saddex habeen ka kala imaanay ilmahan aniga hata maiska war hayno hadda ilahay baana soo maatay bixi alxamdulilah rabbi caalamiin magaalada cadaado ayaa maanay waxaad idin ka codsanaan walaalahan isinka iyo walaalahan culimmada caamadiin waxaad idin ka codsanaan inay naloo gargaara ilahay agtiisa allah idinku gargaari waxaa ka soo qaxay gaalgacayo odigii sidii dagaaladii igaga dhintay saan hadda asa ayaa igu saaray daryeel ma haysto waxaan hugsada ma haysto waxaan cuno ma haysto meesha aan jiifa ilaahay ka warqab habeenkii dhaxan iyo dhibaata igu qabsata maalintiin qoraxan mar xun ku hugsadaa maxamed maxamuud oo aadan tv ga caalamiga universal cadaado